kulan wanaagsan daawade kooxda nabad iyo nolol waxay u muuqdaan kuwa sii nafbaxaya kadib ku dhawaada 5 sano oo ay ahaayeen shumaca siyaasadda dalka eego maalinba mid loo siibayo ila daawo sheekadan xasan cali kheyre wuxuu mar ahaa madaalaha iyo xubin muhiim u ah kooxda nabad iyo nolol soo ifbixi kooxdan kheyre wuxuu furo u ahaa fulinta qorshayaal badan oo ay dalka ay kala hayeen nabada hergela barida khudbado u badnaa qalbi taabad kheyre jabaan quwad sheegasho qaar iska tuurnimo siyaasadeed iyo in siyaasiga isqabtaanba uu saaxada siyaasadda dalka ka saaro ayaa kheyre looga bartay 3 sano iyo barkii uu qaybta ka ahaa kooxda nabad iyo nolol xilligiisii xafiiska xasan kheyre wuxuu xidig ay ku faanaan taageerayaasha nabad iyo nolol xad iyo xisaabna ma lahayn magacyadii kala duwan ay ula baxeen wuxuu ku taagnaa mucaaradka af iyo adinba inta anagu aan joogno xukunka waxaan idin ballan qaadayaa inaan aqbali doonin in la cabsiyo inaan aqbali doonin dariiqa saxda ah nala ka leexiyo balse bartamihii sanadkii 2020 waxaa dibadda u soo baxay khilaaf muddo la qarinayay oo ka dhaxeeyay maqaawiirtii nabad iyo nolol wax kastana waxaa sabab u ahaa damicii siyaasadeed ee galay xasan kheyre kaas oo ku qotomay waqal taagida kursiga madaxweynaha Soomaaliya kadib 3 sano iyo bar oo xafiiska si xaraga leh u joogayna taliskii kheyre waxaa looga taqlusay daqiiqado kooban oo kaliya waxaana halka ku wiiqmay awoodii kooxda nabad iyo nolol Fahad Yaasiin Xaaji Daahir milkiilaha dawladda wuxuu magac u baxay 4 sano ee tagtay Fahad muuqiisa marna lagu ma arag masraxyada siyaasadda dalka waxaa loo arkay maskaxda kooxda nabad iyo nolol mucaaradku Fahad waxa uu la muuqday kan maareeyay mushkiladaha siyaasadeed ee soo wajaha kooxda nabad iyo nolol marjaca filla Soomaaliya iyo kan abuura mowjadaha ka dhanka mucaaradka Soomaaliya balse wax kasta wax isbedeleen September sanadkii tagay ee 2021 kolkaas oo ra'iisul wasaare Roble si lama filaana shaqada kaga ceeriyay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo u muuqday taliye lama taabtaan ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne Farmaajo waa midka kaliya ee ka haray kacaankii kooxda nabad iyo nolol sida iska cad isaga oo libaax madi ah oo laga taag iyo tiro ronaaday ayuu go'doon ku yahay madaxtooyada Soomaaliya iska daa inuu taliye waxaan waxba tarin warqadaha ka soo baxa xafiiskiisa waxa uu ka maqan yahay miisas muhiim ah oo loogu gorgortamo arrimo masiir u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed madaxweyne Farmaajo wuxuu u muuqdaa haatan mid xirxiraya fiilooyin siyaasadeed kuwaas oo geen doona jidkay ku baxeen saaxiibadiisii Fahad Yaasiin iyo Xasan Kheyre inkasta oo wali haysto fursad weyn oo ku badbaadin karo mustaqbalkiisa siyaasadeed haddaba xasan cali kheyre isagoo ah musharax madaxweyne maanta waxa uu la safan yahay siyaasiyiintii shalay uu ku sheegay qabqablayaasha iyo qaran dumiska Fahad Yaasiin Xaaji Daahir haddii uu mar ahaa lama taabtaan maanta talo iyo taag toona ma hayo ma jeclaan lahayd daawade in aad aragto mar kale 3 siyaasi oo saaxiibo siyaasadeed ah dibna u unkuma kooxdii nabad iyo nolol haddii 3dooduba ay mid si ahaan lahaayeen maxaa dhici lahaa xilligani ma laga yaabaa in madaxweyne Farmaajo uu ka badbaado duufaanada siyaasadeed ee dul hooganaya waqtigan maxay kula muuqataa daawade